labadiina waxa ka tagaysiin madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha waxa ka wada tagaysiin kalimadaas jeedinaya asagana ah madaxweynaha bismillaahi raxmaani raxiim بسم الله الرحمن الرحيم إله ما هذا سله وعاو هذا النوم سوق جبل جبيعي ورسلي عن مجرد أن صوتني الحمد لله وحن ربعين المهد عليه بدون كل ما أقل تدي دور سويك اللي بعنا هذا الشرف سله إلا ما أقل كوا يدورتي كوا أتي سيئي يكون سيمبا waad ma sentii walaalayaal waxaan halkan ku soo gabagabowey doorashadii soo socotay muddo caawa waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhaweeyo waakay madaxweynaha cusub xasan sheekh waan leeyahay hambalyo ilaahay waxaan uga baryaynaa in hawshan dhibka badan uu ilaahay u sahlo haw aad iyo aad u adag weeye wax sahlan maaha kulligeen aan ilaahay u barino inuu hawshan u fudeeyo annagana waxaan u muujinaynaa kulligeenba solidarity wada shaqayn soo dhaweyn madaxweyne soo dhawow ilaahay hawshan dhibka badan allah ha kuu sahlo mahadsanid bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu maantana waa maalin kale oo ka mid a maalmihii taariikhda ay samaysmaysay dalkeenna soomaaliya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan baarlamaanka federaalk ee soomaaliya iyo guddoonkiisa sidoo kale madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaaje halkaan igu soo dhoweeyey isagana waa u mahad celinayaa waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyo guddigiisii doorashada ee soo daadbihiyey doorashadan muddadii dheereed sidoo kale dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee degaanadii ay madaxda ka ahaayeen ayaguna ka soo dhaqangeliyey doorashadan oo baarlamaankan sharafta badan ee muuqaalka qurxoon ee maanta nala jooga ay ka yimaadeen dadka soomaaliya dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intii sabab u noqotay in maanta meeshaan la soo gaaro dhammaantii waa mahadsantihiin madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in asla maanta halkan uu igarab taagan yahay sidii aan marar badanoo hore ku celiyey dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno inaan dib u noqonno uma baahna gocasho uma baahna tabyo uma baahna waxaan u baahannahay wixii jira ee tabasho ah musawo kasta hadla ekaadeene inaan daaweyno sida aan maalmo dhoweeto markii aan iclaaminayay murashaxnimadeyda habeen dhoweed aan ka dhawaajiyey iska aarsi ma jiro isdabagal maxaan ku yidhaahday ku salaysan siyaasad ma jiriyo dalkaani qawaaniin ku filan uu leeyahay haddii wax isbedela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan qawaaniinta ayaan la tiigsan doonaa ilaahay idankiis ee qof walba sida la quman ma yeelin dadka soomaaliyeed dhibaatooyinkii muddada dheer soo gaaray ilaa iyo maanta la joogo wixii ka horreeyo dhan waxaan leeyahay walaalayaal xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafinno qalbigeenna aan hagaajinno aan ka fikirna berri aan ka fikirno berri yaanan ku mashquulin shalay iyo wixii soo dhacay haddii aan la yidhaaha waxaan ka shaqayn doonaa berri qurxoon mustaqbal qurxoon dal iyo dad qiimo iyo sharaf kule adduunka waxaan dhaqan gelin doonaa halhaysaygii ahaay soomaali heshiis ah dunidana heshiis lah haddii aan la yidhaaha khudbadeen uma istaagin maantana caawana cawadeedii ma aha waa isla hadlid iyo khudbooyin waa noo dhiman yihiin mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamaanka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa
walaalkay garab taagan maxamed cabdullaahi farmaajo oo ah madaxweynihii iga horreeyay aan xilka halkaa kula wareegay kula wareejiyey inuu maanta igu wareejiyana sharafe anagana ii tahay asna waa u tahay dabcan dadka soomaaliyeedna waa u tahay muuqaalkooda iyo karaamadooda qurxoon aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu aaaaaa fadhiisteen madaxda baxaysa madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore ayagaa hormaraya yaan la isiirin tartiibtii deganaasha la muujiyo marka ayaga baxan kadib iyo tartiib u baxaysa labaaaa sharafta leh aadaad u mahadsantihiin